comishinka doorashooyinka somalilan ayaa kulan la qaatay laamaha amniga somalilan kulankan oo ka qabsoomay xarinta guud ee commishinka doorashooyinka somalilan waxaa lagu filaqeeyey arimaha amniga guud ee doorashooyinka somalilan mudada ay soconeyso duwaangelinta codbixiyyaasha ay ka bilaameyso guud ahaan somalilan sideed i labaatanka decembar sanadka laba kun abayo abaatan la mshnkadoorashooyinkaayaa <muchin> hore waxay kulamo gaargaara la qaateen saddexda xisbi qaran ee ka jira somalilan xisbiga wadani ucud iyo kulmiye iyo sidoo kale urur siyaasadeedada ka jira somalilan hore kumishanka doorashooyinka somalilan waxa uu u sheegay şey in howlaha diyaarinta barnaamijka duwaangelinta codbixiyaasha oo shardi u ah in la qabto doorasho kasta horteed sida uu dhigayabaa lagu yidhi qodobka saddex iy afartanaad faqradiisa afraad ee xeerka guud ee doorashooyinka duwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar kob iyo sagaashan labaatan labaatan oo tilmaamaya in komishinka dibufurist uu ku sameynayo diwaanka codbixiyaasha kahor doorasho kasta komishinka ayaa go-aamin doonabaa lagu yidhi hanaanka iyo habka dibufurista commishinka doorashooyinka somalilan waxa uu si hore usoo jeediyey cayimaada diwaangelinta codbuxiyaasha somalilan ee sanadka laba kun labiyo labaatan ilaa laba kun saddex iyo labaatan gudbiyey madaxweynaha jamhuuriyaa uu gudbiyey madaxweynaha somalilan sida uu dhigayo qodobka afri afartanaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbuxiyaasha xeer lamber koob iyo sagaashan labaatan labaatan madaxweynaha somalilan waxa uu kusoo saaray digreeta madaxweyne oo ku taariikheysan koob iyo tobankii decembar sanadka laba kun labaiyo labaatan kommishanku waxa uu hore u sheegay in soddon maalmood ay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka somalilan ay ka qabsoomeyso guud ahaan gobolada iyo degmooyinka guud ahaan somalilan komishanka doorashooyinka ayaa muddooyinkii udambeeyey ayaa dadaallo waday lagu dardargelinayo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka somalilan caydaruus maxamed caynaan goobjoog magaalada hargeysa